waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada tabinteena xogihii ugu dambeeyay ee colaadaha Itoobiya iyo guud ahaanba dhulka Soomaalida. Inta badan barnaamijkayaga qaybtiisa hore waxaan diiradda ku saari doonaa xaaladda magaalada Kismaayo oo aad u cakiran. Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday hotel Tawakal oo ku yaalla magaalada Kismaayo, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa la soo warinayaa. Halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa sidoo kale xaaladda dagaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaanka masaajid Cali Gaduud oo ciidamada xoogga dalka ay dib ula wareegeen kadib duqeymo aan loo meel dayin oo Al-Shabaab jab xooggan lagu gaarsiiyey. Sidoo kale waxaan eegi doonaa guddoomiyaha gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida oo lagu oorinayo islamarkaana fadeexad culus wajahaya kadib markii uu kashifay sir badan oo uu qarinayay Abiy Axmed. Sidoo kale waxaan eegi doonaa maleeshiyada faano xasuuq ayay ka geysteen deegaanka Oromiya. Qodobadaas oo idil barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Maanraac TV. Nagu soo biir ayaan ku leenahay subscribe, dhegambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinnimo Axad, taariikhduna ay ku beegan tahay 23 bisha Oktoobar sanadka 2022. Waxaan u gudagelinaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horeynay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland, wararka ka imaanaya waxay tilmaamayaan in markaasi dagaal uu ka socdo mid ka mid ah hoteelada ku yaalla magaaladaasi oo Al-Shabaab ay awood ku galeen. Islamarkaana weerarka Al-Shabaab ay ku galeen Kismaayo waxay wararku tilmaamayaan inuu ahaa mid isqarxin ku bilowday. Waxaa weli ka socda magaalada Kismaayo weerar toos ah oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismaha hoteelka Tawakal oo ku yaalla wadada aadda dhanka dekedda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Weerarka ayaa ku bilowday gaari qarax laga soo buuxiyey oo albaabka hore ee hoteelka lagu weeraray, oo inta badan ay fariisan jireen siyaasiyiinta iyo madaxda Jubbaland. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, balse si dhab ah looma xaqiijin karo maadaama weli uu socdo weerarka lagu qaaday magaalada Kismaayo. Weerarka waxa uu dhacay abaareed hornimadii maanta, waxaana khasaaraha ugu badan la warinayaa in uu soo gaaray arday halkaasi ku sugnayd, maadaama meesha la weeraray ay u dhowdahay goob iskuul ah. Ardayda markaas ayaa la soo daayay, xaaladana taasi ayaa sii cuslaysay. Haddaba wararka dheeraadka ee halkaasi aynu ka helayna waxay sheegayaan in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay jiraan, islamarkaana khasaaraha halkaasi ka jira ee la xaqiijiyey in uu yahay khasaare marka qiimeyn lagu sameeyey aad u baaxad weyn. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la sheegaya in halkaas ay ku geeriyoodeen, inkastoo aan si rasmi ah loo dhihi karin ilaa iyo iminka hebel iyo hebel ayaa geeriyooday ama hebel iyo hebel ayaa dhaawacmay. Sababtoo ah marka dowladda ay ka hadasho ilaamaha ammaanka ayaa rasmi ahaan lasoo qaadan karaa guud ahaanba arrintaasi. Haddaba marka la eego xaalka iyo sida uu yahay, xaaladda magaalada Kismaayo aad bay u culus tahay. Hoteelkaasna mas-uuliyiinta ku jiray magacyadooda waa la helay, laakiin ilaa iyo haatan caddeyn rasmi ah oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen iyo xaalka sida uu yahay lama hayo. Muuqaalkanse waxaan ku dul istaagi doonaa bal baraha bulshada iyo sida loogu hadalhayo dhibaatada ka jirta magaalada Kismaayo. Dad badan oo reer Kismaayo ayaa baraha bulshada ku soo qoraya, waa nabad qabaa, waxaan la ahay saaxiibkay, waxaan la ahay saaxiibtay, waxaan la ahay waalidkay oo halkaasi igu wardambaysay iyagoo ku sugan, iyo waxyaabo lamid ah ayayna soo jeedinayaan. Islamarkaana xaaladda magaalada ciidamada ayaa la dagaalamaya, 4 dagaalame oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab oo gudaha u galay magaalada Kismaayo, islamarkaana hoteelkaas Tawakal weeraray. Hoteelka Tawakal waxa uu ku yaalaa dhabaha aadda dekedda magaalada Kismaayo, waana hoteel si weyn istaraatiiji ah oo aad u qurux badan. Madaxda Jubbaland inta badan ay fariisan jireen lama oga sida xaalka uu noqon doono, laakiin dhawaqa rasaasta waxaa laga dhex maqlayaa gudaha magaalada Kismaayo oo dadka reer Kismaayo wadnaha ayay farta ku hayaan. Ciidamada Jubbaland ayaana la dagaalamaya guud ahaanba dhinacyadan oo isku dayaya in ay soo afmeeraan kooxdan, islamarkaana aysan ku sii nagaanin guud ahaanba. Marka la eego dhinaca iyo hoteelkan Tawakal oo ay gudaha ugu jiraan, dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa la sheegayaa. Muuqaallo iyo sawirro laga helay magaalada Kismaayo waxay muujinayaan gawaarida ambalaasta oo si dardar leh cisbitaalada ugu qulqulaya, islamarkaana wada dhaawac. Reer Kismaayo waxay ku soo qorayaan baraha bulshada waxa loo baahan yahay noocyada kala duwan ee dhiigga, fadlan haddii aad dhiig deeqan bixinayso fadlan tag meesha kuugu dhow ee cisbitaalka si aad ugu deeqdo dadka dhaawacyadu ay soo gaareen. Waxaana hoteelkan
weerarkiisa uu ku soo aaday xilli kismaayo uu ka socdo qorshe abaabul dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo hoggaanka Jubbaland ay wadeen maalmihii aynu ka soo gudubnay, isla markaana ay hanjabaado soo saarayeen. Wixii ku soo kordhaa waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Waxaan ku leeyahay indhaha ku sii hay channelkeena. Wararka kale ee dagaalkan hadii aynu eegno deegaanka masaajid Cali Gaduud, Duqeym aad u culus ayay ku garaaceen diyaaradaha Turkiga xilli Al-Shabaab halkaas ay isku urursanayeen. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maanta diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga ay duqeymo xoogan ku garaaceen deegaanka masaajid Cali Gaduud ee gobolkaasi kadib markii halkaas shalay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. ila wareytiyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegeen in duqeynta ay ahayd mid culus oo lagu beegsaday aag ay ku sugan yihiin xoogaga hubeysan ee Al-Shabaab oo is urursanayay. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in xubno ka tirsan kooxda lagu laayay duqeyntaasi sida ay shaaciyeen saraakiil dhinaca amniga ah oo ka hadlay xaaladda deegaankaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dib uga soo baxay masaajid Cali Gaduud oo ay shalay la wareegeen kadib dagaalo qaraar oo ilaa xalay soo gaaray oo dhex maray dhinacyadan, waxaana xaaladdu ay tahay mid aan la garan karin sida ay ku dambeyn doonto. iyadoo wararka ay intaasi ku darayaan in badan oo ka mid ah dadka reer Kismaayo in badan oo ka mid ah dadka reer masaajid Cali Gaduud ay isaga barakaceen halkaasi, isla markaana ay afka aadiyeen deegaano kale oo ay aaminsan yihiin haddii ay sii joogaan in ay noloshooda ku badbaadsan karaan. markana Ethiopia, wararka ka imaanaya dalka Ethiopia waxay sheegayaan in fadeexad uu wajahayo gudoomiyaha gobolka Jarar oo banaanka soo dhigay sir uu qarinayay Abiy Ahmed. inta badan warbaahinta kooxda TPLF ayaa waxa ay warinayaan in gudoomiyaha gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida uu markaasi banaanka soo dhigay xasuuq la qarinayay oo markaasi ahaa mid laga geystay gobolka Tigreega. warbaahinta qoomiyadda Tigree iyo kuwa amhaarada ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya waraysi gudoomiyaha Jarar uu bixiyey isagoo ku sugan magaalada Nairobi. warbaahinta qoomiyadda afka Tigreega ku hadasha ayaa xustay in gudoomiye Axmed Bidhe uu iftiimiyey xasuuqyadii iyo barakicii shacabka Tigree loo geystay tan iyo intii uu bilowday gulufka ka dhanka TPLF. halka uu afka amxaarada warbaahinta ka hadashana ay ka soo xiganayaan in markaasi arrintan ay tahay mid kashifaysa siro badan oo uu qarinayay ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed, iyadoona ay leeyihiin wax walba oo caddeyn ah iyaga ayaa bannaanka iskeeni doona. dhinaca kale, markaynu eegno maleeshiyaadka, Faano ayaa xusuuq u geystay shacabka oromada qaarkood. ugu yaraan 30 qof ayaa lagu dilay weerar lagu eedeeyay maleeshiyaadka Faano oo ka dhacay bariga Waleega ee gobolka Oromiya. saraakiil ka mid ah ciidanka Ethiopia ayaa arintan si hoose ula wadaagay warbaahinta maxalliga ah. Fikado Hunde oo ah maamulaha degmada Kiramu ayaa sheegay in sidoo kale ay gubeen maleeshiyaadka Faano in ka badan 50 guri. dhibanayaasha waxaa ka mid ah waayeel, dumar iyo caruur. sidoo kale waxay gubeen goobaha waxbarashada iyo caafimaadka ee deegaankaasi. dagaalka qoomiyadaha ee gudaha dalka Ethiopia waa uu sii kobciyey marba marka ka dambeysa wixii ka dambeeyey 2020-kii. lama soo oga xaalka iyo sida uu ku dambeyn doono, iyadoona dadka intooda badan ay isha ku hayaan sida Abiy Ahmed xargahan siyaasadeed iyo kuwa amni ee ku xirxiran uu isaga dabari doono. guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee dhulka Soomaalida, colaadaha Ethiopia iyo guud ahaanba gobolka. muuqaalkan hadii aad dhamaysatay la sii wadaaga asxaabtaada kale mahadsanid.